أحمد عبد الرحمن وأهن المسكين أو كسو تشيدا قومية دا أرمدا إدالكا إتوبيا ومدالا وبلودا وغوحد ناسا لقا حافدا ودا تيري بربرا مك أمد ديال لوها يستيو وغيستي ويلو دالي وويل يرو كالي أو ديغان كبربرا كسو تشيدا وغيستي أيا ماانتا لغا سيدا يي محكبة دا قبل كساحل كدي مركي أي أكعين داد محسنين أو هقامين أيو دكتر غريقان محمود دعالي سليبان تلابو كواسو مكتي نكاسي لغولها ودميد لبا إيا 6 مليون أو سومال لان شلن أه سو أروريا لبا 10 مليون أو كميدا هالكا أي دادكي مكتالها نكدايين لبا إيا 12 مليون هاري لعاكتان مكتا أه أيا غريقان محمود دعالي سليبان تلابو iy dadka kale weelna ay ka soo ururiyeen dad muxsiniin oo reer berber ah oo ay u bandhigeen inay arrinkaasi khayriga ah kaga qayb qaataan qof waliba wixii uu karayo dr garyaqaan maxamuud ducale saleeban talaabo ayaa ka warbixiyay lacagta magta ay ka bixinayaan axmed abdirahmaan oo ah ninka oromada ah iyo qaabka lacagtan ay ku soo ururiyeen iyo waliba siday ku ogaadeen xaaladda loo haysto waxaanu lacagta magta ku wareejiyay garsoore abdisalaan oo ka mid ah garsoorayaasha maxkamadda gobolka saaxil bismillaah salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sallallaahu calayhi wasallam alxamdulillaahi rabbil caalamiin ilaahay baa mahadis kale halkan waxaan ku wareejinaynaa lacag magta oo lagu yeeshay ninkaas koonaha taagan oo ah nin dhalasho ahaan Itoobiyaana oo Oromo Muslimna magaciisu waa Axmed Cabdiraxmaan waa mag wuxuu u xidhnaa muddo 2 bilood ah inuu dhalay ba qaan geystay lacagtaasi lacag badan bay ahayd dadkii diyada lahaa oo Jamaal ka socda lacag badan bay ka daayeen Ilaahay khair badan siiyo lacagta intii kale waa la soo ururiyay lacagtii waa taalka horteena taala baaqiga harsana waxaan ku wareejinaynaa maxkamadda waxaan noo soo dhiibay dad muxsiniina oo reer Soomaaliland iyo reer Soomaaliya wale oo halkan ganacsi ku leh oo Ilaahay wax siiyay Ilaahay waxaan u weydiinaynaa dadka iyaga iyo hantidooda iyo awlaadooda inuu barakeeyo dadka kale ee wax haysta waxaan ku boorinaynaa inay dhexdeena dad badan baa ku dhiban Ilaahay subxaanahu wa ta'ala naxariisto ee nusu naxariisano inuugu gargaarayaa inaan u naxari isu naxariistaan baan buurinaynaa gudoomiye lacagtan baan kugu wareejinaynaa lacagtan waa lacagtii u dhinayd Jamaal ay doonayeen wali qolada wali damka laga doonayay Axmed Cabdiraxmaan naga gudoomiye bismillaahir rahmaanir rahiim taawada waxa ay daacad fulina oo in badan maxkamada taalay waxa uu bislaatay fulin xoogan waxa loo sheeganayay oo lagu fulinayay lacag dhan 27 milyan dhinaci wax loo fulinayay markay arkeen inaanu dhinaca wax loo sheeganayay aanu lacagtii haynin waxay ka daayeen 27 milyan dad muxsiniin ayaa ka soo bixiyay 20 ka milyan aad baan ugu mahadnaqaynaa anaguna waxaan ku wareejin doonaa dhinaci loo fuliyaasha ee hantidan iska lahaa arrinta waxa ka hawlgalay runtii oo aad ugu mahadnaqaynaa taliyaha liga wada jir oo ahaa halkii uu ku xirnaayeen lagu fuliyo marka taliyaha ayaa gacan weyn ka geystay Jamaal oo ah aabaha dhalay wiilka magta loo xukumay ayaa isaguna maxkamadda horteeda ku gudoomay lacagtaasi 20 milyan ah sheegayna inuu 12 milyan oo ka mid ah lacagtaasi hore loogu xukumay uu ka daayay ninkaasi ka soo jeeda qoomiyadda oromada ah ee muddada 2 bilood oo xidhnaa magtaasi Ilaahay barakaato walaal waxaan gudoontay 20 milyan ay maxkamadda sharafta leh soo gudbiyeen muxsiniinta ka bixiyay ninka ka hawsha geystay oo waa anigu inanka hawsha loo geystay waligiisa 27 milyan ee lagaga xaqay nambaradiisa waxa weeye 12 waanu ka saamaxnay waxaanu waxa weeyaan muslimiinta kale sida ay u gurmaleeso idinna bogtay ugu gargaar sameeya wixii 20 milyan ee harag aha waana gudootay gacantana waa laga qaaday maxkamadda sharafta leh iyo waxa weeye muxsiniinta soo gudbisay gudoomiyaha sharaf iyo gudoon ayaa u bogaadinaya taliyaha saldhigga booliska ee xaafadda Wadajir Axmed Cawil Ganay ayaa isaguna ka warbixiyay xilliga lagu soo rumaan gareeyay saldhigiisa ninkan magta laga bixiyay qaabka ay ula macaamilin jireen ka ciidan ahaan iyo waliba qaybta ay ka qaateen sidii looga bixin lahaa magtaasi ninkan oromada ah ee lacagtaasi magta ay iska bixin kari waayay bismillaahir rahmaanir rahiim kulli waxay maxkamaddu igu soo rumaan gareysay waqti waqtiyada kamid ah Axmed Cabdiraxmaan oo loo haystay mag uu geystay inankiisu taasoo ninkaasu cid halkan u joogtay iyo cid wax u keenta midna aanu lahayn uu kamid ahaa xagga dhuunigana uu kamid ahaa askarta
oo aanu wax siin jiray anagu sida daraadeed baableeshin lagu soo xiray saldhiga ganacsata u socota ayaa arkta aragtay waxay ila wadaageen warninkan muxuu ku xiran yahay qisadii baan uga waramay dibadda waxay ilaadeen inaad cidda wax leh intay soo kaxaysteen garyaqaan maxamuud ayay ilaa cidda waxlena kulansii ciddii baan baadi doonay waan kulansiiyey insha allah sidaa uu sheegay ninkii diyada lahaa isna uu ka qayb qaato 12 milyan buu daayey 12 buu laga daayey markii hore garyaqaan maxamuud ayaa yidhi 2 noogu dar 20 aan doono wuu aqbalay sidii baa 20 lagu soo ururiyo lagu keenay muddo yar oo kooban oo 3 xisho gudahooda ayay noogu fushay hawshaas oo ay isaga xil saareen dadkii hawshan galay ee noo fuliyey waa u mahadnaqaynaa maxkamaduna sida runtii ah waxay xil saartay xitaa waxaa jirta cid kale oo aan ka shaqeynayay oo ah cidda oromo ah ee joogtay reer Itoobiyaan ee joogta halkan ka shaqeysa inay wax soo ururiyaan laakiin waxay soo ururiyaan sidan oo kale wax ka kicinaya culayska ma yahayn laakiin tan uma noo suurto gashay taasoo haday 100 jiraan shaqaala yari iyo haday 2 jiraan toona may buuxinay kaalintan ay soo buuxiyeen ee ay dhameystiraan xor ka dhigeen maanta qoladaana waa mahadnaqaynaa maxkamaduna sida runtii way xil saartay waanay ku mahadsan tahay ilaahayna uu nagu asturay bismillaah assalaamu calaykum walaalayaal dhamaantiin uma mahadsan tihiin waa noo shaqeeyeen si fiican ay qabteen jazaakumullaah khayran bismillaah waxaan kala gudoonsiinayaa ninka la sii daynayo $200 oo cash ah oo lacagtan dheer oo kamida lacagtii aan loo soo dhiibay aan soo ururinay ayaan siinaynaa oo gacanta ka gelinaynaa iyadana adiga laho jazaakallahu khayra ugu dambeyntii waxaa halkaasi maxkamadda horteeda lagu wareejiyey abaha dhalay wiilka loo xukumay magtani lacagtii 20 milyan ahayd oo ah cash Somaliland ah Maxamed Cabdullaahi soo fadhiistay Star TV Berbera Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell macmiil moogta ay shirkadda Dahab Shell ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasi la kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-dahab, Dahab Bay iyo adeegyada shirkadda Somtel waliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda hadaba sidee ayuu u shaqeynayaa shirkadda Dahab Plus Google App Store ka ama Play Store ka mobile-kaaga kadibna raadi Dahab Plus marka uu ku soo dogo isdiiwaangeli adigoo raaciya weydiimaha isdiiwaangelinta ugu horeyn ku qor nambarkaaga Somtel email-kaaga samaysana password ku gaara ugu dambeyna geli nambar sireedkaaga e-dahab intaasii kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira application-ka Dahab Plus adigoo lacag u diri kara qof kale wax ku iibsan kara xawilaad dibadeed samayn kara lacag dhigan kara kalana bixi kara account-kaaga Dahab Shield in ka badan $162 caalamka ayaad si toos ah xadi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xadi kasta adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee e-dahab iyo bankigaaga adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka adeega muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xadi kasta iyo xilli kastaba Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud markasta iyo mal kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus